waxaan ku suganahay xeebta liido ee magaalada muqdisho meel aan ka fogeyn halkii xalay aan weerarada qaraxyadaahi ay ka dhaceen lama ogola ama askartu dadku uma ogola in ay u gudbaan halka weerarku uu ka dhacay oo meel kasta oo ka mid ah xeebta liido ee gaar ahaan wadooyinka laga galo waxaa ku sugan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo dadka ku amraya in ay dib uga laabtaan ilaa dhowr qarax ayaa waxay ka dhacday xeebta liido ee magaalada muqdisho sidoo kale rag hubeysan ayaa la tilmaamay in ay ka dhex dagaalameen gudaha xeebta gaar ahaan mid ka mid a hoteelada ku yaalla xalay xilli hore saq dhexe ilaa iyo qeybihii dambe ee xalay waxaa la tilmaamay in halkan isaasiyiintu ay ka socotay inkastoo la tilmaamay in xalay sagaal saac waqti ay ku aadan tahay lasoo afjaray weerarka la tilmaamay in xubnaha ka tirsan al-shabaab ay ka fuliyeen xeebta liido khasaaro xoog leh ayaa halkan ka jira dad aad u fara badan ayaa la tilmaamay in ay dhinteen kuwana waa dhaawac sidoo kale dad ayaa hilbahooda la la'yahay marka si guud sababtoon guud looga bixiyo xalay oo ahayd habeen jimca dadka aad ayay u buux dhaafiyeen xeebta liido waxayna u badnaayeen dad lamaanayaala oo usoo nasho tagay halkan saakay tacsida taalla social mediaha waa mid aan la qiyaasi karin dad aad u fara badan oo dhaawacyo ah ayaa la geeyey cusbitaalada dad badan ayaa murugo kusoo toosay kuwana isla xalay ayay la kowsadeen ilaa haatan dowladda federaalka soomaaliya ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay xeebta liido ee magaalada muqdisho ilaa haatanna warbaahinta looma ogolaanin in ay gudaha u galaan halka weerarka uu ka dhacay oo la tilmaamay in meel ka mid ah xilligan ay la hadlayo uu yaalo gaari markaasi ay wateen kooxigii weerarka geystay gaarigaas oo ilaa haatan aan qartay isla markaana ciidamadu aysan weli ku guulaysanin in ay qartiyaan wixii wararka kusoo kordha xaalka xeebta liido ee magaalada muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkayga soo socda haddii allah wadale uraali ka noqdo dikriya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.